meel walba aad gashaanna waa idinka soo dabagalaynaa, ama dhulka gala ama cirka gala, anii idinka xabadaa noo ballanaa. Meeshaan aad u jeedaan waa meeshii ay ummadda ku gumaadi jireen, ay ugu qaadi jireen baadda iyo dhaca iyo zakawaadka beenaadka ayaga ay sheegayeen. ugu horeyn waxaa mahad iskale ilaahay subxaana wa tacaala oo nagu garab siiyey inaan maanta cadowgan aan kaga guulaysano. Ilaah hadduu idmaayo, waxaa wada ogsoonnahay maalmahan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inuu ka waday howlgallo shabeellada dhexe ay khawaariijta ku dhumaalaysanaa ummadda ay ku gumaadayeen, shabeellada dhexe ay ku gumaadayeen dadka masaakiinta ah har iyo habeen ay ku dhibaateynayeen. Waxaa ka mid ah deegaamada oo aan ka xurayna cadowga sida Bakajeex, Qoor Dheere, War Ciise, War Dhagax, Jileble iyo deegaamada ku gadaaman ilaa Igaaleef. Ilaah hadduu ku idmaayo cadowgaanu wax naxariis ma lahan. Deegaamada aan soo marnay oo dhan ay gacanta ku hayeen waxaa meesha ka cad macluusha iyo dhibaatada ay ku hayeen shacabka ummadweynaha Soomaaliyeed. Waxaan farin u diraynaa argagixisada meel walba ay joogaan. Waxaan rajaynaynaa middan inaysan ahayn bilow iyo dhammaadkeedaba. Argagixisada waxaan farin ugu diraynaa meel walba ay galaan inaan ugu dabagali doonno. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan guutada 17-18-aad kumandooska gorgor waxaa ka go'an cadowga argagixisada ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ku hayo meel walbo ay galaan inaan ugu dabagali doonno. Haddana waxaan ku daba jirnaa firxadkooda, waana burburin doonnaa meel walbo aan ugu daba tagno haddii ay nimankaas yihiin niman geesiyaal ah siday dadka ugu sheekeeyeen beenta iyo baadilka iyo ayagoo ku daba gambanaya diinta Ilaahay. Waxay ummadda ka dhaadhiciyeen, ay ummadda maskaxdooda ku gateen inay diin wadaan, laakiin waa niman calooshood u shaqaystayaal ah, argagixiso ah, loo soo diray shacabka Soomaaliyeed. Waxaan farin u diraynaa ayaga mar kale, haddii aad tihiin dad diin wada ama geesiyaal ah, maanta miyaad ordeen? Orodka meeshu idinkiyaan idinkaga daba imaanaynaa, mana noqonayna dad idinka daba haraaya. God walba gashaan waa idinka soo saareynaa. Har iyo habeen waxaa u taagannahay difaaca dalka iyo dadka. Mana suurtagalayso inaad maalin walbo hooyo maskiin ah oo miis halkaa ku gadato inaad ka qaadataan canshuur iyo zakawaad beenaad idinka aad ku tilmaamteen. Ummaddii aad dhacdeen oo xaqoodii iyo xoolahood aad dhacdeen ayaa haddana ku qarxinaysaan oo ku dhibaataysaan. Ilaahay hadduu karaal noqdo, waxaan rajaynaynaa inaan idinku daba jiri doonno, marnaba aanan idinka hari doonin. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaa u sheegi doonaa jihaadkan ha noqdo jihaadka siduu u bilowday. Dagaalkan lagula jiro argagixisada inuusan noqonin mid marba istaaga. Waa wadaynaa dagaalka aan kula jirna argagixisada marnaba ma noqon doono mid istaaga. Meel walbay galaanna waan ugu dabagali doonnaa. Maanta waxaa loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed garab siiyaan. Shacabka Soomaaliyeed waa inay noqdaan kuwa kaca qalbiga iyo laabta ka wada xiriira ciidanka biyaha ka dabageeya, furimaha ugu dabageeya, meel walbay joogaan ciidanka garab siiya. Ciidankana har iyo habeen waxay u taagan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay idin difaacaan. Cadowga sida idin muuqato meeshaan aad u jeedaan waa meeshii ay ummadda ku gumaadi jireen, ay ugu qaadi jireen baadda iyo dhaca iyo zakawaadka beenaadka ayaga ay sheegayeen. Waan kala wareegnay, Ilaah hadduu ku idmaayo ummadda shacabka aan soo marnay, tuulooyinka aan soo marnay, gacmo furnay nagu soo dhaweeyeen. Waa dad dowladnimada jecel, waa dad garab u baahan, wixii caawin ah iyo garab ah waa la gaari doonaa, haddana waa la soo gaarnay. Waxaan u sheegayaa mar kale fariinteeda waa u diraya argagixisada Al-Shabaab, ma noqonayso dagaalkan mid dhammaad leh, waa idinku daba jirnaa. Meel walbo aad gashaanna waa idinka soo dabagalaynaa, ama dhulka gala ama cirka gala, anii idinka xabadaa noo ballanaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Thank you.
ayku bikaaso ishi bukta ayku bikaaso ishi bukta ayku bikaaso wada barbarti dagaalka u baxdiyo baabi inta calawge ishi bukta ayku bikaaso ishi bukta ayku bikaaso ishi bukta ayku bikaaso ishi bukta ayku bikaaso wada barbarti dagaalka u baxdiyo ايشي بوكتاي كوبيكاسو ايشي بوكتاي كوبيكاسو واتا